kusoroad barnaamijka caawi caalamka qodobada wararkeenu ugu waaweyna waxa ay kala yihiin saraakiisha maraykanka ayaa ku cadaadinay sacuudi carabiya in ay muddo 30 cisho gudahooda ku joojiso weerarada hawada ah ay ku qaado dalka yemen warbixin dheeraad ayaanu idin kaga haynaa warar kale caawana waxaa ka mid ah denmarkna waxa ay sheegtay inuu fashilmay shirqool dil ah oo ay dowladda iiraan maleegtay waxaana ay midowga yurub ka dalbatay in cunuqabataynta la saaro dalka iiraan dhiirigelin waafi ah kamaanay helin goobaha waxbarashada iyo shaqadaba haddana shaadiye xasan waxa ay ku adkaysatay inay hangeeda ka gungaadho warbixin gaar ah ayaanu hargeysay idinkaga haynaa inkastoo ay arrin qoys tahay haddana waxaanu idiin haynaa magaalo ku taalla dalka nigeria oo caruurta dhalatahay inta badan yihiin sababta ay sida loogu macneeyay ayaanu eegi doonaa intooda badani waa mataano kala soco bbc news somaliya telefishinka raadiyaha iyo onlineka iyo baraha bulshada halkani waa london barnaamijkuna waa caawiya caalamka wanaagsan daawadayaal waanigoo maxamed cabdi xaraar oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabe maraykanka ayaa ku baaqay xabad joojin dagaalka ba'an ee ka socda dalka yemen oo ay ku jirtay in la joojiyo duqeynta cirka ee xulufada sacuudigu hogaaminayo dagaalku waxa uu keenay dhibaatadii bini aadanimo ee ugu weyneyd caalamka laakiin hadda xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka mike pompeo iyo xogayaha gaashaandhigka jim mattis ayaa sheegay in toddobaadyo gudahood la bilaabo wada hadallo uu horkacayo qaramada midoobay sacuudi carabiya waxa ay fargelisay dagaalka yemen 2015-kii sanad kadib markii ay jabhadda mucaaradka xuutiyiinta ay qabsatay qaybo badan oo ka mid ah dalka oo ay ku jirto caasimadda sanca laakiin dagaalka ayaa geystay dhimashada 56,000 oo qof labadii sano ee ugu dambeysay david milban oo ah madaxa hay-adda irc ka howlgasha yemen ayaa twitterkiisa ku qoray waa horumarkii ugu weynaa 4 sano ee dagaalku socday iyo in uu soo dhoweynayo buu yidhi maadaama siyaasadda hadda socotahay ay guuldaraysatay haddaba tani ma noqon kartaa bilowgii dhammaadka dagaalkii ugu dhiiga badnaa caalamka farxaan maxamed jimcaale ayaa ka warramaya boorsooyinkii iskuulka oo wada dhiig leh iyo baskii oo gubtay waa mar kale iyo goob dhimasho iyo burbur leh wax loogu yeeray dagaalka la hilmaamay ee yeman dowladdeeda dhibaatada haysata ayaa ugu baaqday sacuudiga inuu ka caawiyo waxay ugu yeereen kooxaha xuutiyiinta ee iiraan ay taageerto hadda 4 sano oo dagaal ah oo cadaadis la saarayay beesha caalamka ee hubka siisa sacuudi carabiya kuwa baadi goobaya xabad joojin waarta waxay isweydiinayaan wakhtigan ma noqon doonaa mid ka duwan diblomaasiga maraykanka ugu sarreeya mike pompey ayaa soo saaray qoraalkan waxa uu yidhi xilligan waa markii la joojin lahaa colaadda oo ay ku jiraan gantaalada laga soo ridayo dhulka ay xuutiyiintu maamulaan sidoo kalena waa in duqaynta isbahaysiga laga joojiyo dhulka la degan yahay jeneraal mattis xogayaha difaaca ayaa sheegaya in labada dhinac ay tahay inay ku kulmaan swiden bisha soo socota si xal loo helo waxaan ugu yeeraynaa dhinacyada oo idil siiba xuutiyiinta iyo isbahaysigooda carabta inay ku kulmaan swiden bisha novembar si ay xal u gaaraan maaha in laga hadlo arrimo yaryar oo ku saabsan meesha lagu kulmayo iyo miiska lagu kulmayo inta uu la egyahay laakiin waa in laga hadlo sidii loo dhimi lahaa ciidanka xuduudda jooga taasi waa arrin si toosa loola dalnayahay ololaha duqaynta hawada ee sacuudigu uu ku taageerayo dowladda yeman taasoo ah mid aan kala sooc lahayn qolyaha kongareska ee dhaliila iyo kuwa u ololeeya ayaa sheegaya in duqayntu ay sababtay dhimasho aan la aqbali karin taasoo abuuraysa masiibo bini aadanimo dilka saxafigii sacuudiga jamaal khashooji ayaa sii kordhiyey in diradda la saaro xiriirka u dhexeeya sacuudiga iyo maraykanka arrintan ayaana sii kordhinaysa cadaadiska maraykanka ee in xal nabadeed loo helo yeman wahagaag denmark ayaa codsatay midowga yurub in cunuqabateyn cusub lagu soo rogo tehran kadib markii ay sheegeen in ay fashilmeen ama ay fashilayeen qof la rabay in dalkooda lagu khaarijiyo nin asal ahaan ka soo jeeda iiraan oo haysta dhalashada norway ayaa la xiray cabdixaafid cawil ismaaciil ayaa ka warramaya
warbixintani waxa ay shaaca ka qaaday sababtii ay Denmark ku xidhay 28kii bishii September buudooyinka loogu talaabay Sweden iyo doonyihii u gooshayay dalkaasi iyadoo boqolaal booliis iyo military isugu jira baadi goob ku jireen halkaasi waxa ay dawladda Denmark ku sheegtay inuu ku lug lahaa isku daydil shaalay Denmark waxa ay soo celisay danjirihii u fadhiyay Iran Waagrimenti ay sameysay hay'adda sirdoonka iyo ammaanka ee Denmark in waddan kale hay'addiisa sirdoonku ay qorsheysay in qof lagu kharajiyo ciidiyada aan si waadax ah idinku sheego waxa la aqbali kara ma aha waana arrin khatarteeda leh way adag tahay in la helo hadallada ama kelmadaha saxda ah ee lagu sharaxi karo khatarta arrintani ay leedahay bishii ayna soo dhaafnay booliiska Denmark waxa ay sheegeen baaritaan ay ku wadaan khatar dhab ah oo ku wajahan qof shalayna madaxa sirdoonka Denmark ayaa xaqiijiyay ninka la xiray in lala xidhiidhinayo inuu waday qorshe la rabay in lagu kharajiyo madaxa ururka xoreynta Ahfaas ee laanta Denmark. Kiiskani waa kii 22kii Oktoobar lagu xiray qof haysta dhalashada Norway asal ahaanna ka soo jeeda dalka Iran. Qofkani iminka xabsiga ayuu ku jiraa waxaana loo haystaa inuu suurtageliyay in hay'adda sirdoonka Iran ay ka hawlgasho Denmark. Ilaa iminka ninkaasi waa uu beeniyay inuu kiiskaasi ku lug lahaa Iran waxa ay sheegtay in eedayntani qayb ka tahay nidaam lagu doonayo in lagu waxyeeleeyo xiriirka wanaagsanaanaya ee Iran iyo Yurub. Denmark waxa ay ku hawlan tahay qorshe ay kala shaqaynayso saaxiibadood cunaqabateyn cusub oo Iran la saaro. Salaasadii ayuu ra'iisul wasaaraha Denmark Oslo kula kulmay Theresa May waa ra'iisul wasaaraha Britane bartiisa Twitterka ayuu ku qoray inuu abaal ugu hayo taageerada Theresa May ay Denmark sida dhow kala shaqaynayso iyo Britain in dalalka kale si wadajir ah ay isaga caabiyaan Iran. Hogaamiyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mark Pompeo ayaa ugu tahanigeliyay Denmark inay qabteen ninka Iraniga ah ee isku dayay dilka iyadoo iminka Iran ay ku hawlan tahay sidii ay ula macaamili lahayd cunaqabateynta cusub ee Mareykanku saaray oo bilaabmaysa Noofambar. Midowga Yurub, Shiinaha iyo Ruushku ilaa iminka way ka goonayd inay la shaqeeyaan Iran, laakiin cadaadiska Denmark iyo Mareykanka ka soo wajahaya waxay dhici kartaa inay arrintaasi wax iska beddelaan. Waxaa kale markana hadii aanu eegno qodobo kale oo ku jira wararka caawa. Dalka Pakistan haweeneydii ugu horeysay ee Kristana oo lagu xukumay inay been ka sheegtay cibaadada ayaa maxkamadda sare ee dalkaasi sii deysay. Asiya Bibi oo ah hooyo 4 caruur leh ayaa toogasho ku xukunay tan iyo sanadkii 2010kii waxaa lagu helay dambi ah in lagu eedeeyay inay si xad gudub ah ugu hadashay diinta Islaamka. Agaasimaha xagga farsamada shirkadda Lion Air oo ahayd shirkad bixisa duulimaadyo jaban ayaa la eryay. Arrintan ayaa ka timid kadib markii mid ka mid ah diyaaradaheeda ay burburtay muddo kooban markii ay ka kacday garoonka diyaaradaha Jakarta Isniintii halkaas oo ay ku dhinteen 198 qof oo rakaab ahaa. Kooxo badqoosiyaal ah ayaa sheegay inay u malaynayaan biyaha hoostooda inay ka heleen qalfoofkii diyaaradda. Munaasabad nabadeed ayaa lagu qabtay caasimadda South Sudan. Kumanaan qof ayaa ka soo qayb galay munaasabadda oo ka dhacday Juba, taas oo loogu dabaaldegayo heshiiskii bishii hore la saxiixay si loo dhameeyo 5 sano oo dagaal sokeeya. Gabadhii u doonayd Jamaal Khashoggi ee lagu dilay safaaradda Sacuudiga Istanbul ayaa BBC-da u sheegtay sida ay u adag tahay in ay ka samirto dilkiisii. Hatesha Jangez waxa ay tiri in cid kasta oo ku lug lahayd dilkiisii la horkeeno cadaaladda. Tani waxay ahayd dhacdo qeyro caadi ah. Cid walba oo ka mid ah dadka amarka bixiyay, kuwa geystay dembigan iyo cid walba oo mas'uulka ahayd dilkan, waa in lala xisaabtamaa. Dabcan, waa inuu jiraa qof bixiyay amarka lagu dilay, balse waxaan doonaynaa in cid walba oo ku lug lahayd kan ugu sarreeya ilaa iyo kan ugu hooseeya in cadaaladda la horkeeno. Sacuudigu waa uu aqbalay dilka Jamaal Khashoggi. Marka maxaad ka rajaynaysaa haatan Turkiga, beesha caalamka, UK, US iyo midowga Yurub? Turkiga waxa uu wadaa baaritaan qoto dheer, taasi oo aan ku qanacsannahay. Siyaasiyan, garsoor ahaan iyo warbaahin ahaanba waxa ay sameeyeen wax walba oo ay awoodeen.
بيش عالمك ميدوغا يوروب بريتين يا مريكانكا وإنا إتاغيران تركيغا تاني ماهان أرن سياسدي تاني ماهان واح تركيغا ودوشا سارانا يو تركيغو وإنو سن إدلا دريمين وقدام بينتي تاني واد دباتة وين مركي لغا إيغو لنك بني آداني مدى نتيجة تبالي بو آيني زمان بير إنساني yönü olan çok önemli bir kriz. You were his fiance and waxaad ahayd gabadha u doonan iyo qofkii ugu dambeeyay ee arko xilligi uu noolaa marka sideed uga soo bogsatay xaaladaasi. Biz onun öldüğünü düşünmüyorduk. Yani Cemal'in öldürüldüğünü düşünmüyorduk. Waxa ay ahayd naxdin aad u weyn. Waxaan ula jeedaa, waxaan u diyaar garownay inaan si degdeg ah u aqal galno. كدبنا هل مالن أيا وحن العين وح أنا لكلمي نحدن تاس وح أوجل يقوم سليدة بل سكما أوسن صانقون اسم أين مع سلامين مرك أوقف لمنيو وح لقى أركا على مذاها لمشدودة تاسي هل كان كمدعين ما أين أركن ما جرناين وح كدعي قنصليات السعودية أيا سر رسمي أقول لواقع لمشديسي ولقي كم رجال لجين إنه نولي حي بل سمعلن تاس آد أيان أني الجبي وجيران وح أويا شيء قف أوجع لعدي قبل جب جبدي نلوشيسة وحلا جيابة إن تاس أي كسر لعدي دقيقة ذي أود دم بين نلوشيسة تاس أيان كل قبوب سدى وقصة حنون بدن وهجاك ولو حا ينوس صعداء قيبه هذا دم بيكود دعوان دونتان. للرجالين وافي كمان هلين جابها وحبر الشذا إيه الشقة ضبع هذا الشاذي حسن وحي كؤد كيسنا يسا إن هن كذا أي كجن قادو وربحن كاره يانو إذين كجهينا الشاذي حسن إيه مجال ذا هرجيسا قدر يرون سشاهد وديت. هبا ونكس مر لبا داو ديال ولي وحا داو نيسان عاوي عالم كواني قوام محمد عبد الحراري بلادين حزوسي قضبا دعاو وركين وقواوي سراكيش مريكنكا ايا كو عدادنية سعودية عربية ان اي مدو صدن عشق قدوهو دا كجو جيان ويرهادا هوا دا هاي كو قاضيان دالك يمن دين ماكنا وحا اي شاكتين وفشلمي شرقول ديل اخ او دولد دا ايران ملايكتي وحانا اي ميدوغا يوروب كا دالبتين عنقبتين لسار ايران shaqada korontada waa mid ka mid ah shaqooyinka ugu adag uguna halista badan waa shaqo ragga lagu yaqaano muddo dheer ama lagu yaqiinay laakiin shaadi xasan oo markii ay wax baranaysay iyo markii ay shaqo doonka ahaydba loo sheegay jiray inaysan shaqadan teeda ahayn ayaa noqotay gabadhii ugu horeysay ee jaamacadaha dalka uga soo baxday cilmigan waxay hadda xirfadeedan kaga shaqaysataa magaalada Hargeysa magacaygu waa shaadi xasan waxaan bartay cilmiga korontada ama electrical engineering loo yaqaan waxaan ka bartay jaamacadda Hargeysa waxaan dhiginay muddo 5 sano ah hadeerna alxamdulillah waxaan ku shaqeeyaa cilmiga korontadu ma aha cilmi badan ka hablaha Soomaalidu ay ku badan yihiin waxaan xasuustaa klaaskayga kale inaan hayn inta kaliya dhigata klaaskaas dadana aan noqday kaligii inaan 4-4 ku noqdo klaas 3-4 wiil fadhiyaan wakiir walaacayntii hore oo dhan way ugu yaraadkii laakiin wax walba hamiga iyo higsiga leedahay nolosha ayaa markasta ku wadaya barashada cilmigani runtii waxaan xiiseyn jiray ilaa yaraantaydiiba iyadoo ay sabab u ahaayeen labada maad ee fiisiska iyo maatista oo xoog u jeclaa waxyaabo markan weynaaday wixii motivate garin jiray waxa markan ka gabadh yani injineerado kale oo wadan kale ah joogta oo yani wadankeeda wax qabanaysa ana waxay gali jirtay diidiil ah talo ana goormaad baran doontaa dhamayn doontaa wadankaaga anfici doontaa intan cilmiga baranayay waxyaabihii natiijooyin gaaray waxaa ka mid ah runtii fikirka dadka ay markasta kula wadaagayaan oo kale ku gooranayaan cilmiga maxaad ku falaysaa ayaa kale shaqa hadhu tuulo kuma heli sidoo kale yani waxaad baranaysaa waa shaqadii ragga kaba sii daranay markaad aad sanadada ugu dambeysay jaamacadda soo gaadhay in duniya inaan arko wixii buugaan ka soo dhiganayay siduu u shaqeeyo siduu wadanka ka yahay in laygu yidhaahdo in kambaniyada qaar ay kugu dhahdaanba oo gabadh baa tahay bee iyaguna iigan heerkaaga aqoonta maxaad baratay qiimeyn beegan kula gaarin lagu yiraahdo yani gabar baa tahay maya
أما رئيس مال لنا هيبة سدوا هلا كرنا تجربن وقنا استعمال لها ورور لأن سكون كبقنا هاي من كقاضو تاسو أن حوتشني هنا استعمالاً تمرت الطبيعية. وهجاج متانها كل شيء قلبت كأفريكا آد أيه وبدنيهين وأنا كبدنيهين ملا بدن نوع عالم ككمدا قبل كأيو كفر كقلبت النيجيريا وحكل شيء متانو حد دافع. waxaan looga yaqaan gobolkaasi raxmad qaar kamid mataanayaashaas ayaa munaasabad dabaaldeg ah sameystay bbc da ayaa warbixintan ka diyaarisay fadhi cilmi ayaana soo jeedinaysa labo mataano ayay u wada ciyaarayaan waxay dhahayn waa dibad baxa ugu weyn oo lagu qabto afrika bandhigga mataanaha ayaa mar dhow lagu qabtay magaalada igabowa oo kamid ah gobolka oya ee koonfur galbeed nigeria waxaana ka soo qayb galay in ka badan 2000 oo mataano ah 3 mataano 4 mataano iyo ka badan qaar kood waxay aaminsan yihiin in Oya ay tahay caasimadda mataanaha ee adduunka tira sax ah lama hayo mana jiraan hadda laakiin daraasad la sameeyay 1907-kii ilaa 80-meeyadii koonfur galbeed ee Nigeria waxa la diiwaan galshay celcelis ahaan 45 ilaa 50 dhig oo mataano ah 1000 qofood ee dhashaba dadka ayaan wax badan la ciyaarnaa waan wareerinaa isku wax ayaan sameynaa waan isla ciyaarnaa qoyskaygu waa wada mataano hooyaday aabahay iyo anigu waa mataan ayaan ahay my mom is a twinsby also is a twins bulshadan waxay aaminsan yihiin in cuntada ay cunaan qaarkeed ku caawiso in ay dhalaan mataano qaasatan alisa waa maraq laga sameeyay caleenta baamiyaha iyo muxog waxaan u malaynaynaa inay la xidhiidho waxa ay cuneen sidaas ayay yidhaahdeen waxay kor u qaadaa uur qaadkooda waa cuntada ay caadiyan cunaan qayb ka mid ah cuntada joogtada ay u cunaan weeye maxay qaban karaan miyay joojiyaan cuntadaas marka waa inaanu beernaa haddii aad adigu u baahan tahay inaad mataano dhasho kaalay halkan oo cun ilasa ma jiraan wax caddaymo ah oo loo hayso daraasadan laakiin dadka degan gobolka Oya waxay aaminsan yihiin in nasiibkooda laba jibaarmay wakeed emira cajiiba cidii doonaysa inay mataano dhasho bal waxay aadi doontaa dalkaasi Nigeria bal imankan haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawa golayaha kooxda Arsenal Peter Cech ayaa garoomada dib ugu soo noqonaya kulanka wareega afraad ee ay kooxdiisu gol dhow la qaadan doonto kooxda Blackpool. Kooxda uma safan tan iyo intii uu faylka ka dhaawacmay September-tii tagtay ee sanadkan. Dhanka kale Eden Hazard ayaa la filayaa in aanu ciyaarin kulanka kooxdiisa Chelsea ee la yeelan doonto kooxda Derby sabab la xiriira baa la yiri dhabar xanuun soo gaaray. tababaraha kooxda Chelsea Marco Ayani ayaa xiriirka kubadda cagta ee dalkan Ingiriisku ku ganaaxeen lacag gaaraysa $7,500 kadib markii baa la yiri ay isku dhaceen isaga iyo tababaraha Manchester United Jose Mourinho 20-kii bishan October Ayani ayaa dhanka United ku dabaaldegay kadib markii ay kooxdiisa daqiiqadii 96-aad ay bareejo 2-2 ah keentay arintaas oo dhalisay falcelinta Mourinho madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa sheegay in ballaarinta kooxaha ka qaybgalaya koobka adduunka ee laga dhigayo 48 koox halkii ay horey uga ahayd 32 ayaa la sheegayaa in la soo horumarin doono sanadka 2022. Isbeddelkan ayaa ka dhiganaan doona in dowladda Qatar ay qabashada koobka adduunka ee 2022 la wadaagi doonto dalalka kale ee gobolka.
dagaalka Suuriya ka socda waxa ay jiil dan ku waayeen fursad ay riyadooda ku gaaraan inkastoo ay jireen caqabado ba'an haddana Cabdullaahi Kitane oo 19 jir ah damciisa kama uusan harin iyadoo dagaal jiro ayuu wiilkan yar isbaray cilmiga chemistryga isagoo adeegsanaya tosh iyo mobile waxa uu ku guuleystay inuu helo jaamacadda Cambridge si qarashka waxbarashada uu helo wuxuu sameeyay bog uu qaaraan ku dalbanayo ka hor inta aanu Corpus Christi College seen deeqda waxbarasho Usmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya Cabdullaahi waa 19 jir waxauna ka mid yahay dhalinyarada boqolaalka kun ee qaxootiga Suuriya kuwaasi oo doonaya inay si caadi ah u noolaadaan iyagoo ku jira xaalad aan caadi ahayn waa arday muuqdo dadaal badan guushiisa tartanka waxbarashada sare waxa ay timid xilli ay jiraan dagaal cunno yari iyo ciriiri dhaqaale ma awoodin buugta iskuulka Cabdullaahi waxa uu qoraalada waxbarashada uu doonayo ka heli jiray internetka telefoonkiisa waxaan wax ku baran jiray telefoonkayga korontada waxay go'i jirtay ku dhawaad 4 saacadood kadibna 2 saac ayaan heli jiray adkaysigiisa waxa uu ku gaaray guul taasi oo u horseeday fursad noloshiisa wax ka bedelaysa oo ah inuu helo jaamacadda Cambridge anigoo ku jira laptopkayga oo sugaya inaan akhriyo erayada sida nasiib darro ama wax kale ayaan arkay erayadan waan farxay kadib emailka ayaan wada akhriyay waan boodbooday sida qof waalan ayaan u cararay caqabada ugu dambaysa waa dhaqaale balse kolleejka Corpus iyo urur gargaar ayaa qarashkiisa daboolay ma iloobin sababta shaqsiyan uu u doonayo inuu halkan u joogo ayeeday cudurkay lowshaha ayay qabtaa waxay ahayd qof lagu daydo waxay ka mid ahayd haweenkii ugu horreeya Suuriya ee sii wata BHD balse jirada ayay wax walba ku weyday Cabdullaahi waxa uu doonayaa inuu dhammeeyo cudurka ilowshaha Tony Kasiridi madaxa macadka Milner ee jaamacadda ayaa la taliya u ah waa wiil ka mid ah dhalinyarada Suuriya oo dagaalka si ka duwan kuwa kale u saameeyey aad ayaan ugu farxi lahaa haddii aan heli lahaa fursad aan wax ugu biiriyo horumarka sannadaha soo socda dareen weyn ayaan leeyahay inaan mustaqbalka sidaas sameeyo dabcan dadaalaha uu gaaray ugu dambeyntiina taalladii ugu weyneyd caalamka ayaa lagu soo bandhigay gobolka Gujarat ee Hindiya munaasabad ballaaran uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi waxaa loogu magac daray taallada midnimada waxaana lagu xusayaa geesi ka mid ahaa xornimadoonkii Sardar Patel dhererka taalladu waa 182 mitir waxaa lagu dahaaray qalin waxaana ayna ku laba jabaaranta taallada New York ee Liberty lagu magacaabo waxay qaadatay ilaa 4 sano in la dhiso waxaana ku kacay adduun gaaraya ilaa 400 oo milyan oo dollar dadka deegaanka ayaa ku tilmaamay in lacag lagu tagrifalay oona la khasaariyay وهكاك مرول بوحد نغلا سعون كرتان بي بي سي سومالي فيسبوك فلن رادي بي بي سي نيوز سومالي هل كاسي واد كهلي دونتو مقالو فلن قين دير آداء يو وراركي اغوة وين سيادو هشو وراركو قدن بي سومالي عالم كان نغلا سعو بي بي سي سومالي تويتر اي انستغرام وهكاك انتا ايان كسو قبا قبينيا برنامج كعاوة اي عالم كا waad kuma santihiin daawashadeena inta aanu markale dib u kulmi doono aniga iyo kooxda booxaan idinkaga tageyna sidaas iyo nabad kaliyo